waxa ay halis geliyeen naftooda si ay u tahriibaan oo ay dalkooda uga baxaan balse waxay ku dhaceen dabinkii magafaha Liibiya muddo sanado badan waxaa loo haystay madax furasho markii ay ka soo baxsadeen xabsiyadii magafaha waxay door bideen in dalkooda hooyo ay ku soo laabtaan gelinkii dambe ee khamiistii maanta ayaa laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee muqdisho 10 qof oo dhalinyaro ah oo muddo ku xirnaa dalka Liibiya kadib xiriir ay la sameeyeen xafiiska ergey gaarka ah ee xuquuqda carruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa suurto gashay in maanta ay joogaan caasimadii dalka ee muqdisho oo ay soo guuray noqdeen wasiirka amniga xukuumadda federaalka Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo xubno ka tirsan xafiiska xuquuqda carruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wakiillo ka socda safaaradda Soomaalida ee dalka Liibiya iyo hay'adaha IOM iyo UNHCR ayaa soo dhaweeyay dhalinyaradan dalka dib loogu soo celiyay ee sanado badan ku dhibaateysnaa xabsiga ku yaalla dalka Liibiya qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha aadan cadde ee Muqdisho aragtidooda maanta way ka duwan tahay maalintii ay tahriibka u baxeen waan ku faraxsanahay ciidiyada hooyo maanta inaan imaado wallaahi billaahi waxaan moodaa muddadii labada sano dhibkii aan soo maray ee wadamada qalaad iyo dhibaatooyinka aan soo maray maanta kaliya ee airport-ka markaan imaaday ba iga baabeenba marka wallaahi shucuurteeda maanta waxaan soo koobi karo maaha waxaan qowl ku koobi kariyaa Soomaa af midna ma aha marka waad iga dareemi kartaan de shucuurteeda maanta inaan aad u faraxsanahay Umar Maxamed Sultan Saciid waxaan ku bilaabayaa magacaygu waa Saciid dareenka aan qabo waxa waa in anigoo dalkii gooyay iyo anagoo rafaad soo maray oo rafaad baan soo arkay inaan ku soo laabto dalkii gooyay anoo nabad qabo taas ayaan lagu mahadcelinayaa iyo intii kaleeta maaragtay ka qayb qaadatay inaan dalkii ku soo laabto waana mahadsantihiin wasiirka amniga xukuumadda federaalka Cabdullaahi Maxamed Nuur oo soo dhaweeyay dhalinyaradan ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee Muqdisho waxaan soo dhaweynaa wiilasha Soomaaliyeed oo runtii maanta fursad u helay dalkoogii hooyo inay dib ugu soo laabtaan soo dhaweyn kadib waxaan leeyahay ku soo laabta dalkiina ku soo dhawaada waxaan filayaa inaad heli doontaan fursado wanaagsan oo haddeen ka wanaagsanayn aan ka liidan fursadihii aad ku haminaydeen oo kalifay inaad dalkiina ka tagtaan oo door bidaan inaad meelo kale u raadsataan nolol ka wanaagsan noloshaan waxaan aaminsanahay ama aan huba ama xaqiiqa inaad aad heli karaysaan nolol ama ka wanaagsan ama aan ka liidantii aad raadinayseen intaa kadib waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNHCR IOM iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan hay-adaha kale ee ka qayb qaatay ee iska kaashaday inay dalkaani dadkan ay suurtagal u noqoto maanta inay dalka dib ku soo laabtaan run ahaantii waa garan karaa duruufaha ay soo mareen iyo marxaladaha kala duwan oo ay soo mareen inay halkan ka socdaalaan oo ay dalka Liibiya ay ku gaaraan socod yacni wax sahlan ma ahayn noloshii adkeed ee ay la kulmeen muddadii ay joogeen Liibiya iyana wax sahlan ma ahayn laakiin dhanka kale marka la fiiriyo aad ay u nasiib badan yihiin maadaama ay yimaadeen iyagoo nabad qaba dad badan oo walaalahooda oo ayaga la mid ahaa ayaa qaarkood intii waddada ay ku sii jireen ku naf waayeen qaarkood ay xabsiyadii ku naf waayeen qaarkoodna ay ku naf waayeen badda intay isku biimeeyeen marka runtii waa aad ayaad u nasiib wanaagsan tihiin waxaad ku soo laabateen dalkiinni hooyo waxaad dib ula midoobaysaan qoysaskiinni waalidiintiinni walaalihiin waxaana rajaynaa inaad runtii nolol wanaagsan oo dowladda Soomaaliyeed in dayici ma doonto sida haddaba idinkugu dadaashay inay idin suurtageliso dalka inaad dib ugu soo laabataan iyadoo kaashanaysa hay-adaha kala duwan ee aan xusay ee IOM iyo UNHCR iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha isugu focal point u ah howlahan munaasabadan ayaa mahad gaara loogu jeediyey ergey gaarka ah ambaasador Maryama Yaasiin iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo arrimahan u qaabilsan xukuumadda waxaana tan iyo markii dib u soo celinta qaxootiga la bilaabay dalka soo gaaray in ka badan 2,000 qof toddobaadka soo aadan waxaa la qorsheynayaa in dalka lagu soo celiyo muwaadiniin kale oo ka soo baxsaday dhibaatada tahriibka iyo halista magafaha Liibiya Salaman Xaaji Xamdiraagi Soomaal Kebal Muqdisho waxa ay halis geliyeen naftooda si ay u tahriibaan oo ay dalkooda uga baxaan balse waxay ku dhaceen dabinkii magafaha Liibiya muddo sanado badan waxaa loo haystay madax furasho markii ay ka soo baxsadeen xabsiyadii magafaha waxay door bideen in dalkooda hooyo ay ku soo laabtaan
قلن كي دنبا إيه خميستي ما انتها يالغا سودة جيهجرون كاد ديارضاها آدن عادي مقدشو طبان قفو دان ليراقاه أو مدوكو حرنا دالك الليبيا كدب حرير أي لسامييان حافيسكا إرغي غاركا أح إي حقوق دا عرورتا إيو تاريباياشا يا حافيسكا ريزو بزارها أيا وحان صوراكا شاي إن ما انتا إي جوغان عاصمة دي دالك إيه مقدشو oo ay soo gureen noqdeen wasiirka amniga xukuumadda federaalka Cabdullaah Maxamed Noor iyo xubno ka tirsan xafiiska xuquuqda caruurta iyo taariibayaasha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wakiilo ka socda safaaradda Soomaalida ee dalka Liibiya iyo hay'adaha IOM iyo UNHCR ayaa soo dhaweeyay dhalinyaradan dalka dib loogu soo celiyay ee sanado badan ku dhibaateysna xabsiga ku yaala dalka Liibiya qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha aadan cadeey Muqdisho aragtidooda maanta way ka duwan tahay maalintii ay tahriibka u baxeen waan ku faraxsanahay ciidiyada hooyo maanta inaan imaado wallahi billahi waxaan moodaa muddadii labada sano dibkii aan soo maray ee wadamada qalaad iyo dhibaatooyinka aan soo maray maanta kaliya ee airport-ka markaan imaaday bay iga baabeenba marka wallahi shucuurteeda maanta waxaan soo koobi karaa maaha waxaan qowl ku koobi kariya af Soomaa af midna ma aha marka waad iga dareemi kartaan deen shucuurteeda maanta inaan aad u faraxsanahay Umar Maxamed Sultan Saciid waxaan ku bilaabayaa magacaygu waa Saciid ee dareenka aan qabo waxa waa in aniga dalkii gooyay iyo aniga rafaad soo maray oo rafaad baan soo arkay inaan ku salaato dalkii gooyay aanan nabad qabo taas ayaan lagu mahadcelinaya iyo intay kale tahay maaragtay ka qayb qaadatay inaan dalkii ku salaato waan mahadsantii wasiirka amniga xukuumadda federaalka Cabdullaah Maxamed Noor oo soo dhaweeyay dhalinyaradan ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha aadan cadeey Muqdisho kor waxaan soo dhaweynaa wiilashan Soomaaliyeed oo runtii maanta fursad u helay dalkooga hooyo inay dib ugu soo laabtaan soo dhaweyn kadib waxaan leeyahay ku soo laabta dalkiina ku soo dhawaada waxaan filayaa inaad heli doontaan fursado wanaagsan oo haddii aan ka wanaagsanayn aan ka liidan fursadihii aad ku hamineydeen oo kalifay inaad dalkiina ka tagtaan oo door bidaan inaad meelo kale u raadsataan nolol ka wanaagsan noloshaan waxaan aaminsanahay ama aan huba ama xaqiiqa inaad heli karaysaan nolol ama ka wanaagsan ama aan kaliya intii aad raadinaysan intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa hay'adda UNHCR IOM iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan hay'adaha kale ka qayb qaatay ee iska kaashaday inay dalkaani dadkan ay suurtagal u noqoto maanta inay dalka dib ku soo laabtaan run ahaantii waa garan karaa duruufaha ay soo mareen iyo marxaladaha kala duwan oo ay soo mareen inay halkan ka socdaalaan oo ay dalka Liibiya ay ku gaaraan socod yacni wax sahlan maahayn noloshii adkeed ee ay la kulmeen muddadii ay joogeen Liibiya iyana wax sahlan maahayn laakiin dhanka kale marka la fiiriyo aad ay u nasiib badan yihiin maadaama ay yimaadeen iyagoo nabad qaba dad badan oo walaalahooda oo ayaga la mid ahaa ayaa qaarkoodna intii waddada ay ku sii jireen ku naf waayeen qaarkood ay xabsiyadii ku naf waayeen qaarkoodna ay ku naf waayeen badda intay isku biimeeyeen marka runtii waa aad ayaad u nasiib wanaagsan tihiin waxaad ku soo laabateen dalkiinni hooyo waxaad dib ula midoobaysaan qoysaskiinni waalidiintiinni walaalihiin waxaana rajaynaa inaad runtii nolol wanaagsan oo dowladda Soomaaliyeed in dayici ma doonto sida haddaba idinkugu dadaashay inay idin suurto geliso dalka inaad dib ugu soo laabataan iyadoo kaashanaysa hay'adaha kala duwan ee aan xusay ee IOM iyo UNHCR iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha asugu focal point howlahan munaasabadan ayaa mahad gaar loogu jeediyey ergey gaarka ah ambassador Maryama Yasiin iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo arrimahan u qaabilsan xukuumadda waxaana tan iyo markii dib u soo celinta qaxootiga la bilaabay dalka soo gaaray in ka badan 2000 qof toddobaadka soo aadan waxaa la qorsheynayaa in dalka lagu soo celiyo muwaadiniin kale oo ka soo baxsaday dhibaatada tahriibka iyo halista magafaha Liibiya